بسم الله وحن قبرنا يا تح لو لما قاعدة ميانا يدعادي عمخي وكل دردار منين إنو ضيا شو باللي راهو قبايا ويل أدى أهان تاريخ حن أسوانين كل دلك الصومالي هدنا مسؤولية قرن هيا بادوكتي قبطي تبتنا مسؤوليات دي أي أبفع إيدي استقبي عالب مريا وكالة مرشد وها أقب كي قرم كو أبفع إيدي استريديو يتلفشين كي قبي عالب من كاسة أورانا سامحا كو داعي وان كغار إبليس دوف صدور دبول الدعوة استه وادي دلاء عنا حمام بأن دبال سيو oo daawo laga waayo beersan ba jira ruuxi dunub geysta oo lagu dacweyn waayo oo la iska daaya dadku ducoon u qaata isaguba dood fura bulshada deynta ku lahayd nin kastoo danaana u banbaxa kana dabeec yeesha dareenkiisa ficilada qabiil way u degdegayaaye kama daaho jeer hore wuxuu doonayay rabay gabyaadii daraad beesha dumay oo dabka u dhiibay deelkii ergana daabo oo geliyay diiwaanka darajana ku helay iyo xil qaran beelu dirirkiisa oo daal ka muuqdo mid kale tii ku sii daraya dugtiina hayso xilligan daah u qarin waayey yaa taxay dabsoocdii ku taal duubay maantana ceelkan duddada iyo xinku dowliska u ridayo inuu doojo oo qaar shacbiga dacar waraabsiiyo dulmigii iyo fariimaha dallagan wuu uga digayaaye duug dhaxala weyi iyo tagtadu kayd la daawado eh durbaan dhiilo ummaddaad cod dheer kula dawaafaysay galagaad ku dirirsiin jirtana dhiig isaga daatay adigoon dariiqii fidnada dib uga soo laaban daanooyinkaagana qiraal daaha uga qaadin dabkii shalay haddii aadan mar kale dogobya saaraynin dardaarankaaga furan ood ma jiro dow u leedahay dadkaa diriisay oo kala dirtay oo kala dalaw siisay oo degeelladoodii hayaan kaga dabayl raacay oo laysu doon doonayo oo laysu soo dumayo waxaad ugu dabraysaaba sawdaalinimo ma goobtii cid soo doonatiyo darbalkeed weyda kii ay ku daahdaan mar kale soo dibaaxiye haddii tii taraar lagugu duro dib uma oogteene war ka daafidnana waa dadnaya hawo durbaantumin ninkii duulka aaqiro wacdo ciidanka u doontay oo dagaalka ugu baaqay iyo col iyo duulaanka oo dimiyey baa tahay adigu dowladnimadii dulux laga dab qaatiyo murtay dib ugu aayayso suugaan dawiya khayr lahoo badar u deeqaysa dadku inaad tiraa soo mar hore uurka kama duuban dilaa iyo inaad keligii talis eex ku darajayso dadkana duul la aamini karayo daacad ugu sheegto alla dooriyow soo mar uun kama duqoobaysid carab laba dub leh waa ibliis tara malkiisii shaydaanna waa laga durkaa diintu say tiray duur iyo dharaar maansad iyo gabayadaa duubto damqin maayo ruuxii ogsoonkaa daraa tiree dembi baad ku eedaysantahay maa shacab gadaysid dulmi aad millaasima xaqaa laga daboolaaye dimihiisa waa eersan jiray ruux dayaysaniye dul iyo hoos ummad ku taqaan kuna dareemaysa da'da iyo duruufaha hadday kaa isaga daysay waxaad ugu dib noqotaaba suudaalinimo ma degdeg iyo si fudud wiilkii yare haw dalombiye eh da' weyn baad jirtaa oo ninkaa daalan baa tahay dadaal badanna weli maadan gelin dux iyo kheyraade tixa laga diqoodo xunbaad dabada haysaae damiirkaagu miyaanu fidnada daa ku oranaynin dabeelaha waqtiga dunidu waa soo durkahayaane duubkii cadaab oo wadkii kula dul joogaaye miyaanay da'aadiiyo cimrigu kula dardaarmaynin saddex gabadaas sameeyey ugu soo dhacday markii uu bilaabay barnaamijkii dabeecadda uu ahaa odagaasi kasmadii bugtaa uunka waa kala kaxaysaaba mid liidaa hadda ma qabanayo midna waxaa laydhaha ka dhigin maansada rasaas reerku leeyahay intaasaan hadda kusoo koobaya waad mahadsantihiin.